warkaa aan uba runtii wuu soo gaadhay mara somaliland oo keliya ma hay-ada laftigeeda soomaaliyan ayana waa saas oo kale dad bay ka qoranayaan baa layidhi oo lagu qoranaya askar arrinkaas runtii waan maqlay arrinkaa maraa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xoogay gaarsan maan filaya laakiin waa warjiraan maqlay marka koowaad wuxuu hadday yihiin wax dibad la xidhiidha waxaan qabaa cidda ka hadalkeeda leh waa arrimaha dibadda iyada ayaa mandate u leh haddii wuxuu ay waddanka soo gelayaanna waxaa mandate u leh arrimaha gudaha marka ugu horeysa dadkani dalka ayay dibadda uga baxayaan waxay ku baxayaan waa fiise fiise dibad buu inagaga yimaadaa cidda xaq u leh inay ogaato fiisahani muxuu ku salaysan yahay waxaan leeyahay waxay ahayd rool ay wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay wasaaraddayadu wax roola oo ay ku leedahay ma jirto annagu fiisayaashana isma aragno mana bixinno